السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ما هتسكله أونلاين كلاسيس مادة ميديكال بكتيريولوجي كسولو هذا الدكتور محمد دار سلات ماركا وحب الله بينا إن شاء الله. مادة أيها بلابينا ميديكال بكتيرولوجي 2 من السعودي فصلها ML18 B ML18 C ML18 D. وي ويلكم باك مدلة كلام قناة كدب وحا هرو اسو شرحني جبترة دي اي كمي ده هين نتيرو بكتيرا سيغا ايو خاصة شرشي كولاي جبتر كي كساب سنعين سو شرحني ما أنتنا وحنا شرحنا دو إلهي سبحانه وتعالى إلى هذا الجنس كسالمونيلا أيها الشرحية مركب القفل بو إن شاء الله إن سلوب كان عصب إن اللقب ستو إسكودي وهذا قرية جوغا عاد كلاسيس كالكا كلاس عطو إن وحي مركا هيومن كوحالو طلق لإنو أدابتيشن سمايو هاد بد روفت وكوسو غين هاي إنو اللقب ستو وأنو قاعد دفر بدن أي قاب كان لبي دونتا إن قارن ويكهلي دونان مركا إنتا ان رئيس وركت برامج كانوا حل ربا ان اي لا ادابت جريان وايو بكتيريا ما كليدتا بكتيريا دي انفايرمنت كلا اي غشو ومل دروفتك ادكتا اي غشو ادابتيشن سميسا. اوكي ليتس جو ليتس ستارت. جينس سالمونيلا وحو كميد هي بكتيريينكا او عنسن انتيرو بكتيريا سي وحون حق اهميه دكوخيا ان شيرشيا كولاي شيرشيا كولاي ان وحا كوخيا حق اهميه سالمونيلا يو شيكيلا ايا كوي لكن واحد كل دوين لبدو حتى اشيرشي كولاي و opportunistic pathogen و normal flora كاسو sometimes دي و ملكا لتاكو عدر سابقر اما سالمونيلا ايضو حاناني و strict pathogen مارو البا عدر اي سابتا they have never friend صاحب مقلان صاحبنا من نقضان. So this pathogen is very important pathogen سالمونيلا ان شيكيلا و سببا gastroenteritis عدر اي كمي ديهين سيدو كالتا typhoid fever iyo bara typhoid fever ay badana ay sababan marka aanu maanta ka sheekeyno insha Allah duulay raad salmonellinka oo dhan all salmonella genus ka salmonella inta ku jirta oo dhan kulligood waxay ku abtirsadaan hal species akhyaari marka kala bixinta ama taxonomiga oo salmonella marka ka sheekeyno noocan ma uu ka duwan yahay bakteriyoyinka kale waa very complex ilaahay hadda qab لسكور عسين هاي ووو أذاك تايم وفاينل أهم جرو لكن س خلوين كلا بيحيا بكتيريا ده هذا حل سكو فكرة ده وفي عنه حتى إن فكرة كده سو هلك سو قريه آه ماست سرمنلا إن كجيران هل سبيشيس هل كاس سبيشيس أمريكا وحوليها هاي إن 7 or 6 subspecies six subspecies أيوله سيف عن رده نوريست وحاهستا one large species species كالصحالة دا سلمونيلا انتيريكا وحاكو جرو لح sub species I know مش 7 قرن لكن actually sometimes they say 7 لكن 6 are most popular سلمونيلا مركا sub species كالس لح دا او اركد دونا وكو مان دونا ايو حلوصي كالقاذا ايجا انتاز او سيرو فار لاوكن او سيرو فار سيرو فار كامركا لسمينا ينا وحالو كالبحيا O antigen, E H antigen, E VI antigen, ama V antigen ka ku kala duwan yihiin VI antigen ka ayaa lagu kala bixiyaa. Saddexdaas antigen la isticmaalo marka salmonella kala bixinaa according to this VI waa capsular antigen ka oo salmonellada. This antigen saddexda ah waxay noo ogolaanayaan inaan todobadan ama lixdan subspecies loo kala bixiyo 2000 oo zero far. Marka ha wareerin I have genus which is Salmonella, and I have one species which is Salmonella enterica, and I have 6 subspecies. Marka 6 subspecies ka sahadu wax soo gali doona lixdoodu arki doona ka gadaal waxa jirto zero fares laba kun zero far just 3 zero far umba ka qaadanina 4 zero far xagga caafimaadka ama muhiima ayaa qaadan doona insha Allah. Marka zero fariska marka waxa lagu ogaadaa iyaga antisera ayaa lagu ogaadaa antisera waa antibody agglutination antigen antibody test oo islaan agglutination la sameeyay qaabkan hooska muuqda ah. These are the antigens oo marka oo ka baratay salmonella typhi
terminal type H antigen terminal type O antigen markaad ku xiyalo waa O antigen iyo H antigen yani VI antigen ku kama qayn yahay laakiin qaabkaas marka hadii ay falgal sameeyaan bakteeriyada aan culture ku soo helnay iyo this I'm sorry serum ka qofka antibody ku jiro halka ku shubno qofka dibic serum inta ku shubeyna iyo antigen ki oo commercially loo soo iibsanaayo matalan kan type H kaan kala da inta haddu ku shubo oo halkaan ay googoodo oo sida hadda arkaysan this we call agglutination qaabka u googoodo macnaheedu waxa tahay qofkan serum kiisa waxa ku dhex jira antibody against type H oo macnaheedu yahay qofka salmonella type ayaa dhigiisa ama jirkiisa ku dhex jirto so nooca sirofarka marka waxa lagu ogaadaa culture lagu ma ogaadaa sirofarka sirofarka waxa lagu ogaadaa selgo ganaaya are determined by means of antisera antisera what means antisera antibody by using antibody in the serum of the patient and we add that antibody waxa ku dareyna antigen waxaan isku dareyna in slide and waxa evaluate gareyneena agglutination inuu dhaco inuu googo dhocin kara now this negative no agglutination but here and here and here and here and here we have agglutination thank you very much okay anaman creature of salmonella add ya add halu fahma meshan han isku dayo in maskaxda la furo genus salmonella waxa loo kala qaadaa two species salmonella enterica salmonella bongori salmonella enterica salmonella bongori salmonella enterica waxa loo si kala qaadi doonaa 1 2 3 4 5 6 six subspecies so what is this this is subspecies and now what is this this is two species this is species bongori and this is another species enterica so how do you pronounce this species segudo qisa salmonella enterica salmonella bongori okay so waxa u kala bixinay halkan salmonella laba group salmonella bongori and salmonella enterica and we divided the salmonella enterica we divide into six subspecies please don't forget these are subspecies so we say here salmonella enterica enterica salmonella enterica salami salmonella enterica arizoni salmonella enterica di arizoni salmonella enterica houtini salmonella enterica indica what's this sometimes they use one roman letters can ay isticmaalan marka qaar bedelka magacyadan oo waxa arkaysa idin leeyahay salmonella enterica type 1 salmonella enterica type 2 salmonella enterica type 3a salmonella enterica type 3b salmonella enterica type 4 and salmonella enterica type 6 so this is all use all isticmaalo way sometimes marka qaar la isticmaalo jiray laakiin waxa ka fiican in roman letter ka subspecies ka ku sheegto waxa ka fiican ina magacaydan isticmaasho ina magacaydan isticmaasho ee shantan lixdan subspecies species ka salmonella enterica ayaa wuxuu yahay kan ugu muhiimsan and that's why here different color aan u qornay isaga ugu muhiimsan 98% cudurrada humanka ay salmonellada ay ku rido waxa masuul ka ah salmonella enterica species ka subspecies ka sii enterica macnaheedu waxa isku ekaaday species ki iyo subspecies ki ayaa isku ekaaday soo marka waxay noqotay salmonella enterica please maxaa sidii waxaan loo socdo afartan kale iyaga shantan kale they are not so important marka halkaas ka tagayna badanaa waxa ku dhacaan iyaga in xoolaha kale iyo adana maaliska kale iyo xayawaanka badanaa ku dhacaan khanziirka iyo midalan eeyaha iyo waxaas ay ku ridi karaan infections but these enterica they are responsible 98% of them are responsible of human clinical isolates culture marka la sameeyo humanka waxa laga soo isolate garina waxa noqon doonaan these subspecies okay and sickle khaybna subspecies okay halka waxa kala bixinayna serotype sidoo kale waxa la micna serofar marka la soco serotype waxa la micna serofar okay so salmonella enterica type murium Salmonella enterica typhi Salmonella enterica cholera suis
Salmonella enterica enterica baratidi, Salmonella enterica enterica enteritis. Okay, please don't get confused. How are you? سيف عن أي دسوع. Salmonella enterica, Salmonella genus, عقلا قادني. Two species, Salmonella bangori, Salmonella enterica. عاوزك على قادني. Subspecies, subspecies كسوحان الروار لح. Salmonella enterica, Salmonella enterica enterica, Salmonella enterica salami, Salmonella enterica arizoni, Salmonella enterica di arizoni. That's why here they are 3-3. حتى هالكان كيهم because Arizona قبل كي مرايكن كهلا بدو دولا تيرنا يا مركا دي اي Arizona وكان so you see they are somehow related حتى روما لتر كما قلت استعمال 3A 3B كلا قادنا 3A وحي كلا قادنا 3B إيو Salmonella enterica how tiny Salmonella enterica indica سبي species كان وان تورني شن كميدا حبدن او enterica دا اه ايا حاند ايضا مهم مسؤول كا human disease كا يدي حسي كلا قادنا إلا إيو ko labo saddex afar shan shan zero far ama zero type so ardayga markii slide kaysa taa waxa ku qoraysa sidoo kale zero far ku qornaysa zero far and zero type are the same okay sometimes type murium they can divide them into different strains but here strains are not important for us okay guys so dividing the salmonella type murium into strains is not important clinically so we don't want the strain we just want the zero virus okay so here we stop here so type murium type chlorisius and bara type and enteritis intern what's important is salmonella type murium salmonella type salmonella bara type and salmonella enteritis this is somehow they can cause diseases or shabro ama shabano or gastroenteritis or like in kuwa maxaa la yiraahdaa isheeg salmonella kale ayay sababi karaan laakiin it's not so important it's always related to pigs seas and something like this like in here human ka 1 2 and 3 4 sida afartaas ayaa muhiima inkasta oo dadka qaar ay cudur ku sababi karto chlorosis okay hadduu waxa fahmay markaa hadduu markii aan cudurada ka hadlo gudaha galno waxaan magacaabayno we cannot say waxaan ma soo dhin karno mathala marka rabo tifoga mid sababaysa tivi inaan roo salmonella enterica enterica tivi waa soo shorti garin marka waxa dhii doona hadhow tii salmonella tivi marka maqasho salmonella tivi macnaheedu waxay tahay waa zero far waxa aan ku sheegay ee kuma aan sheegin species please point gas waa muhiim jidda marka iraado e coli ama search coli species aan ku sheegay laakiin marka iraado salmonella tivi species ma ku sheegin salmonella tivi waa zero far salmonella bara tivi waa zero far salmonella enteritis was zero far. What is the species? Salmonella enterica. What is the subspecies? Salmonella enterica enterica. Okay? I think it's clear. Marka waxaan kala bixintoodana waxa lagu base gray O antigen ka oo LBS ka ah iyo agent gene ka oo flagellar antigen ka ayaa lagu sameeyay. Marka method kan oo serotyping oo qaabkan loo kala bixinayo waxa la yiraahdaa Kaufman White scheme. Shaxda ama qorshaha qaabkan loo kala bixinayo hadda meesha noogu qoran waa qaabka la aqbalay waxaan idin sheegay ka hor in intaana meeshaan imaan slide kan waxaan idin sheegay in kala qaybinta ama nomenclature ka salmonella uu ka taaganta dad farabadan khilaaf farabadan uu ka taagan yahay rag farabadan qorshayaal kala duwan ay soo gudbiyeen laakiin se Kaufman White scheme ka ayaa wuxuu yahay qorshaha ugu fiican oo aad la isku la qaatay waa kaas waa marka waa it's important marka inaan saa kala taqaano genus ka species ka subspecies ka serotype ka strain is not important maxaa loo kala bixiyay based on O antigen LBS ka and H antigen ka of flagellar antigen ka loo kala bixiyay okay so what's the name of this classification ama yasmi classification waxa sameeyay laba nin oo la yiraahdo Kaufman and the other is the White so we call it Kaufman White scheme okay salmonella again here taa waxay ahayd nomenclature xagga oo bacteriological laakiin hadda pathologically markaan jiraa salmonella waxaan kala qaadi karnaa xagga serotype marka aan fiirino serotype keeda oo sabab ay waxaan kala qaadi karnaa humanka kulida cudurada markaan fiirino typhoid iyo non-typhoid ku yaani ku cudurka typhoid la xiriiriyo iyo ku typhoid aan shaqada ku lahayn ku typhoid la xiriiriyo waxa kamida waxa sababan typhoid fever iyo paratyphoid fever hadda waa laba cudur oo aad isku shabaa clinical isku eeg halka kale yiraahda typhoid fever iyo paratyphoid fever
أو sometimes لبده ده لسكوله enteric fever هادلوت مركو حركة دونا إن مركا أحيرا نتسرب على النقطة enteric fever is equal to typhoid fever so ماركتيد مركا تاسوا general لكن سيدا صحيح ده بحيطة enteric fever حال لغو ده typhoid fever plus paratyphoid fever typhoid fever لغو داري paratyphoid fever waxa sababi kara marka salmonella typhi iyo salmonella paratyphi a b and c so salmonella typhi waxa sababta typhoid fever salmonella paratyphi a salmonella paratyphi b salmonella paratyphi c kuwan isternidan ayaga waxa sababan paratyphoid fever labadaan marka isku daro waxa isku yiraahdaa enteric fever non tyrosinal ka hakamida git gastroenteritis and food poisoning waxa sababa all other salmonella serotypes kale typhomurium ka iyo enteritis ugu muhiimsan iyo chloris yeast oo saddexda yani typhomurium ko chloris yeast laba iyo enteritis waxay sababayaan dhan iyo kuwan gastroenteritis sababayaan paratyphi iyo typhi waxay sababi doonaan waxay sababayaan enteric fever ama xaliiqana typhoid salmonella marka salmonella waa salo kala qaada it's very clear examples of clinical and serological classification of pathogenic salmonella let's take some example here again we have the clinical and here we have the serotype based on O and H antigen and we have here formal designation qaabka loo magacaabayo and here we have the antigen marka la kala bixinay group kee noqotay which group ay heysata O antigen keedu waa group kee because O gi isku sii khilaafsan yihiin majority oo ogana waa LBS ka hal ogaado waa liver biosecretary ki oo outer membrane ka okay so typhoid alka ku ah waa sadex typhi waa typhoid alka tirsan da bar type A bar type B iyo bar type C waxaan waan magacyadood ikhtiyaafay faraqaad just use the A and B and C waana ana C bacteria dan leeyihiin it's not important sadexdan waxaan typhoid hadii aan formal designation ka sida caadiga ah saxda loo akhriyo waxaan qanaysaa salmonella enterica species kogu subspecies enterica serophar typhi laakiin marka soo gaabi maxaa dhaynaa salmonella typhi haye kase waxnaa salmonella enterica subspecies enterica serophar paratyphi a waa kale sas ku dhisa kulligood non typhoidalka typhomurium ka iyo enteritis iyo newport ama chlorosius ku yadaa arkayne newport gaas kan uu jira korintu waxa soo dhacay kul duwayeen oo antigen marka iyagana sidii uun baad loo akhnaa salmonella enterica subspecies enterica all of them about the genus waxa ku abtirsanayaan subspecies enterica don't forget that point kadibna serophar typhomurium okay kadibna serophar typhomurium good illa hadda waxa rajaynayaa inaad si fiican adii la socotaan midalan hadii oo groupka oo noqdo d waxa lanahay oo ay typhoid alna tahay waa salmonella typhi that's why here we say abc wuxuu ka imaad abc dan oo antigen ka type ka nooca oo antigen ka noociisa nooca a nooca b nooca c hakada nooca d a b c d somay d na marka salmonella typhi a b no paratyphoid ka soo maana tan typhoid ka eegana saas kale a b waxa soo kale qaybiyeen marka typhomurium ka waxay wadataa oo antigen ku waxay noqonaysaa group b type b ay noqonaysaa marka enteritis ku waxay noqonayaan type d in new port ka waxay noqonayaan type c okay antigenic ka eladahay salmonella antigenic structure kana ah virulence factor ugu weyn isticmaasho antigenically bacteria way ay ku kala duwan yihiin xagga cudur dhalinta because of the different antigenic structures kana lu kala duwan meesha waa meesha lu kala duwan marka agent antigen oo flagellar antigen hor waxaan dhawaan qarnaa oo antigen somatic antigen iyo surface antigen kan oo laga helo some species only lucky some species only so virulent ama this vid aidan virulent laga keenay oo antigen kan oo virulent antigen ka ama this antigen kuwa leh some species only marka leeyahay that means kuwa leh they are more virulent kuwa aan lahayn oo kan aan lahayn marka antigen or colloflagellar antigen waa heat labile protein oo protein oo kulaylka ku dhinta ku jajaba marka magaciisana xalilada flagellin ayaa la yiraahdaa flagellin marka that's why we're going to call it jibinaya marka boiling ka marka wuxuu ku sameynaya antigenicity ki ayuu ka baabinaya marka burburnaayo macnaheedu waa h ka uu jibiya okay so ama antigenically ma hanay hatta oo waxaan dhan antigenada dhan baabaaya marka la karkariyo boiling destroys antigenicity oo xajibinaysa antigenicity ki cudurka uu dhalin that's why marka loo leeyahay caana hal karkariyo oo hal sameeyo pasteurization si looga hortago infections far badan oo ay kamid yihiin
food poisoning ay sababto salmonella marka caanaha dil karkariyo macnaheedu marka waxay tahay bacteria way jabaysaa why because these antigens all are heat labile proteins and they are all destroyed by pollen when mixed with anti serum sida caadiga markii antibody-goodi lagu daro mid kasta h kan marka lagu daro antibody-giisi owda marka lagu daro antibody-giisa oo ku haboon kulligood waxay sameeyaan agglutination waxayna sameeyaan clamps oo la arki karo ay soo saarayaan agent jiriska marka ayaa ugu fiican agent jigan intaan ugu xoogan maana strongly immunogenic yani immune system ka ad ay u kiciyaan marka antibody dhaqsi soo saaraan marka qaar marka antibody h ka oo qofka jirkiisa diyaar ku ah waxa laga yaabaa owga in laga waayo og inuu negative noqdo oo HIV positive noqdo laga yaabaa soo halka marka macnaheedu maxay tahay H antibodies-ka dhaqsa ayaa la soo saaraa sababtoo ah agent G-ka waxay yihiin strongly immunogenic and they induce waxay soo saaraan antibodies more rapidly than other antigens. Here again quickly review why typhoid iyo xun kala bixinay iyo enteric. Enteric waa wixii cudurada caadiga ah madhicirada ku dhaco not fever lama socota la socon meeshaan this is typhoid enteric marka loo jeeda gastro enterites ama gastro enterites okay clinical pictureska saasi badan loo kala bixiya marka waxa la leeyahay waxa jirto isnadna why typhoid salmonella only causes systemic disease in humans typhoid ka akhyare salmonella typhi is salmonella baratyp A baratyp B baratyp C only and only waxay ku dhacaan humans they cause disease in humans xoolaha they don't cause any disease the reason is not clear ila hadda lama ogo halka enteric salmonella waa kuwa kale ee kasoo haray saddexdan hadda xusuusan tahay waa salmonella enteritis iyo salmonella typhimurium qoloyinkaas iyaga infections koodu badan waxa ku yimaada animals ay ku dhici karaan marka GIT tract-ga badan kula usually marka waxa laga ku dhacaan GIT tract-ga ay badan ay ku dhici karaan marka xisaban ay shubana marka ku caadiga food poisoning ka sababi doona waa kuwan typhoid-gana ku sababay labadaas cudur ugu weyn cudurada ay salmonellooyinka ay sababaan enteric salmonellosiska oo gastroenteritis ka food poisoning ka salmonella food poisoning ka ah ama salmonellosis sometimes loo yaqaan ama enteric salmonellosis isaga waa pathogenic wax soo galaya cunada ayuu soo galaya badanaa wax laga qaada oo source infection ka imaanaya waxa waaye waa the livestock waa xoolaha marka caanihii hilibkii saladii ama digadii xoolaha waxaas oo dhan heeshii hadii cuntooyinka ay gaaraan ama hilibka ay gaaraan ama khudradii ay gaaraan ama qof uu halka midalan soo taabtay waxyaabahaas uu xoolaha qof midalan kasoo qaaday qofka xoolaha la saacana la soo kale they can contaminate the milk they can contaminate the food so here the hallmark calaamada ugu weyn hallmark waa calaamada ugu weyn ee lagu garanayo cudurka gastroenteritis waxay tahay the primary infection source waxa from the livestock typhoid and only hukumaada human source waa humanka laakiin gastroenteritis ka waxay ka imaan livestock this is farq weyn oo u dhexeeya labada cudur waa xagga transmission ga the infection remains restricted to the gastrointestinal tract farq kale oo weyn oo ay uga duwan yihiin qoloyinka gastroenteritis ka sababaya cudurkan kaga duwan typhoid ka waxa kamida typhoid ka cudurkan gastroenteritis ka wuxuu ku xadidan yahay GIT ga ma dhaafo macnaha waa non invasive yaana ma gudbo laakiin typhoid ka markii bacteria tagto midhicirka sida arki doono midhicirka ayay weerareysa gudaha jirka ayay galeysaa lymph nodes ka ay raacaysa dhiigga ay raacaysa oo bacteria ay sawaysa kadibna waxay tagaysaa reticular endothelial system meesha la yiraahdo oo bone marrow-ga spleen-ka waxay tagaysaa liver-ka meelaha ay tagi karta khaasatan gallbladder-ka meelaha ay aadi karta and then marka waa invasive marka typhoid-ka salmonella typhi iyo salmonella baratyphi iyo waxa waa very invasive laakiin qoloyinka kale waa non invasive hadalka marka invasiveness ka waxaan ka soo saarnay marka ah in qoloyinka gastroenteritis ka sababa ay ku xadidan yihiin oo kaliya gastrointestinal tract treatment muhiim ma ahan most cases ka oo dadka waa ay ka bogsoodaan 24 hours 48 hours later dadka badanaa way ka bogsoodaan unless uu shubanku yahay safiir oo qofka laga yaabo inuu markaas kaga baado electrolyte and water replacement laakiin majority ga waa self limiting diarrhea ay sababaan next waxaan ooga xigo cunooyinka ugu badan lala xiriirinayo salmonella la xiriirinayo study la sameeyay outbreaks oo 2004 and 2008 these studies show in laba study oo kala madax banaan waxay cadeynayaan in poultry-ga waa digaaga iyo wixii lala xiriiriyo ukunta waa kala poultry hilibka digaaga wixii lala xiriirinayo ay 100% sodon ama 100% infections ka waxa la arkay bukaanada inay ka yimaadaan xagga poultry marka chicken-ka ama digaaga
قف سوي قانون مدور ذا وحرت له وحويان والسورس بوتنشال سورس فور سلمونيلا مين كا وحل رسيف عن لوكري مثلا دقيقة دي واندر كوكر وياي ريسك اوف سلمونيلوس هذا يوبدين وحكى لو كم إذا لا تم بقول كيف سوقي كرايجنا انتوي كا ان ان دبك ان جرين سيدا ان سلطة ذا اكل بالك خجار كا المحل ذا كوست ذا مرقر يعني كابيج كا بالك ان سو يس كابيج كا ان يشكي كلات محوها بقل كا وحيا واس عنوين كان ليفيكا ايغان دب بدنا اركين ايغان ولا يقاد كرا فرنجير كا عنوين كا بدنا لقليو اما جيس كا فرماجوين كا اوكلا ايغان بدنا ويكو سميس مكران عنوين كاس خاصة دي اي تمبريجر ان او ميسوفيريكو ديس بكتيريا سو وايد رينج اف تمبريجر كوكوري كرتا لكين هدي جيس كاس مثلا او سن بربر ريفريجريشن او سن هيلين اما لفرو اوكلا واركتين بدنا وقرا وحا سرمان الله كده رتا بدنا اولويس مركا leaf greens ka iyo roots fruits ka fish ka waxyaabaha ya greens ka beans ka qamadiga iyo waxyaabahan oo dhan ee badana 200% way ka iman karaan ya okay ukunta iyadana waxa la leeyahay 18% case ka ukunta marka aad iyo aad waxa aan waa marka salmonella infection poultry and eggs marka akhyaarta babayga isagana aad loo xiriiriya marka uu baqbaqo oo kale mesela infections ka oo salmonella aad loo xiriiriya ayaan yada oo kale to ayadana ya loose ka iyo waxyaabahaas ayagana waa can be source of salmonella ay noqon karaan madawga oo kale to marka loose ka meel madaw yeesho oo kale to waxyaabahan ayagana saasi ukunta oo kale badan marka ukunta gadaal ay ka madawato oo kale ama waa badan waxa badan taas salmonella oo shigeela infection these black spots in the air chamber ka kunta xilada meel oo air chamber ah and that air chamber ka kunta this bacteria ayaa badanaa growth ku sameyn karo oo facultative anaerobic ay ku kori karaan dimesho ay wajoogtay adii kala di don't care about and here bigska the book the kana naga awl baharan naga aha in xoolaha hilibkooda ayagana 8% beef ariga geela kulli soo isgalayaan ayagana waa laga qaadi karaa ariga geel Soomaaliyeed laga cunaa diidi kala ariga geel aad looga macuuno ama kan ayuu badiin okay kolonka marka pathogenicity-ga aan aragno injection loss marka ay soo gasho jirka oo cunada hadan kasoo sheekeynay ku soo gasho oo ingestion oo dhaco kadib waxa ku dhigaysa enterocytes ka of the ileum and colon these are very important sites ka ee bacteria the weerarto every bacteria have a definite site ay leeyihiin badana meel ay weeraraan jiro so this is the ileum the last part of the small intestine and the below colon ka ayay badana meelasi ku dhacaan ayay badana ku dhacaan hatta thyroid ka is jejunum ka ileum ka iyo colon ka ayaygan ku dhic doonaan halkaas ay dhigta hatta waxay ku sameyn karaan bleeding ulceration iyo nabray badana ku sameeyaan okay invasion of kwasla ku thyroid ka ulceration ka sameeyna kon they never cause ulceration marka ay tagto enterocytes ka oo gaarto ileum ka iyo colon ka halkaas ay sameeyaan marka inay weerarto mucosa dhexgelisa by inducing infection proteins ay soo deynisa marka so the bacteria have infection proteins ay soo deynisa this virulence factor waa muhiim jiddan on the surface of the small salmonella cells ka ay saarin infection proteins ka so they use these infection proteins marka ay waxay jajabinaysa oo ay weerareysa in enterocytes ka ku yaala da ileum and the colon okay let me highlight this guys okay in so kadi markii ay halka gasho oo ay isticmaalaysa infection proteins oo ku burburinaysa cellski waxa ku dhex jiri karta muddo far badan markii epithelial cellska ay joogaysa kadibna waxa ku xigo phagocytosis macrophages ki joogis macrophage ka oxygen phagocytosis marka one of the properties ay leedahay salmonella oo dhan species keda waxa kamida tolerance inside macrophage ka dhexdiisa ay ku badbaadayaan survival ku sameeyaan marka salmonella markay macrophage ka halkaas ku dhex jirto oo ay isticmaalayso macrophage ka lagu talagalay inuu burburiyo waxba ka qaadin ku dhex koreeyso halkaas marka waxay sameeyaan inay soo saarto sun la yiraahdo enterotoxin oo enterotoxin kan waxa uu kala baxayaa STLT sida taqaaneen aan ku soo marnay E. coli da waa sidii uun marka enterotoxin kaas ay soo saaraysa kadibna waxaa ka dhalanayo local inflammation ay ku xigo
this is just roughly what occurs marka ay soo gasho salmonella enteric salmonella enteritis qolada ugu badan ee sababaysa enteric salmonellosis oo GIT ga la xiriirna shubanada ee food poisoning ka waa salmonella waxa way salmonella enteritis wa okay marka qofka shaki ka qabo I can go back easily to steps so to steps you see salmonella enteric enteritis this serotype aya majority ga masuulka gastroenteritis ka sam masuulka again type muri ma soo labayn karto okay let's come back to our former position okay so production of salmonella enterotoxins so then said local inflammation good jirada marka waxa ku bilaabanaysa tan iska caadiga ah waxa ku bilaabanaysa shuban la soo sif faan dhigis kan shuban ku bilaas suddenly with diarrhea qofka soo wax calaamad kale isku arkin ma tag ee shuban ku soo booda wa marka cunno oo contaminated oo cunna kadib ya marka sometimes in some cases waxa la socon kara qandho oo high fever sometimes qandho lama socon karto okay marka these symptoms waxay sameeyaan marka ay dhumanayaan several days without specific therapy wa lawina yani calaamadahaas macnaa way iska babaayaan wa ayda wax daawo qofku soo qaadan iska babi karaan sawir u sheegney in case of massive diarrhea hadii lacala u jiro shuban oo daran oo xadhaaf ah hadii u jiro marka marka laakiin hadii uu jiro massive diarrhea hadii uu jiro symptoms kaas waxa la arko calaamadihii qofka loss of water and electrolytes muujinay in way laga yaabo in la arko yani ha hadu shubku yaa shubna hadu farbadan oo inta qofka uu bixinayo amount uu bixinayo in amount aad u farbadan ay tahay marka macquul in marka calaamadihii oo la arko in loss of water and electrolytes qofka lagu arko Excuse me for the interruption. Okay. What's going on? skidina yum ha jiro was wrong yes okay marka halkaas waxaan kaga baxaya in gastroenteritis nooc koobaad oo ka salaana waxaan gudbeynaa marka enteric fever ama typhoid fever pubsin ma khayrt enteric fever iska enteric fever is hananay wa syndrome definition kiso wa syndrome associated wa calaamada kala duwan wa cuduro calaamada kala duwan wata oo markaasi lala xiriirnaa enteric fevers waxa badanaa soo saaro qaar kamid salmonella ayaa soo saaro salmonella typhi ah the most important bacteria oo sameeyo enteric feverka salmonella typhi A B and C ayaana ku xigta salmonella paratype A B and C saddex ayaana ku xigta shaxdan waxaan u muujinaysaa how typhoid fever is are prevalent in many regions in the world see adduunka ugu baahsan look here in Somalia here the green one the highly endemicity halkan aad ayuu ugu badan yahay in yellow waxa waye in kiriya ki hore and medium okay endemicity and we see here with the white color here in Europe in Russia in Canada in America we see inu ku yahay sporadic sporadic means sometimes clear inu u ka dila so waxa arkaysa marka meelaha ugu badan yahay Latin America here and Africa okay u diba qaybaha dhexe Africa and India, your Sri Lanka and this area, Indonesia,
أوكي ما لاس أيو أدو بريها this is just وين أنا كخالد إن علامة الله ترجع إن يعني فكرة دون كخالد أوكي ده تذن وحين موجينيسا type of paper worldwide data يروح عدينيسا إن مثلا infection كا أو type of paper كوكلعه إن سنة كستا ده جرا يلواتن يكو دبيع لح مليون أوقف إن خذان عدوك تيفو إن lixdan iyo 200 dadkaas cudurka uu ku dhaca waxa laga helaa Asia sida aan sawirkii warka arkayney iyo in 300 waxa laga helaa in Africa marka cudurka Africa iyo Asia marka aan fiirino wuxuu aad ugu badan yahay in Asia aad ugu badan yahay okay marka soo soco okay so inta soo hartay marka lixdan iyo 200 ku darto 300% keyra soo harna waa duud inteer kale waxa u dhinta sanawiyan cudurkan حاول أنت ضد تردو ده لقوا قياس لما بقول يلح يتبانكم أوقف لقوا قياسي يا لما بقول يلح يتبانكم أوقف تقريبا لا لح بقول أكون أوقف يعني لما بقول أكون لا لح بقول أكون أوقف أي بريير ولا ما تشوف هذا هذا بقى historical cudurka tifoga in odan historical aan fiirno typhoid mary islantan arkaysan ee la yiraahdo typhoid mary ayaa badanaa waxa islantan magacdu xil jir mary malon waxay lahayd 1990-yadkii meelahaas maqaayad ay lahayd ee new york marka waxay ahayd food handler oo masuul ka noqotay inuu cudurka qabatsiiso maqaayad ay lahayd soo cunada ayaa badanaa laga qaaday cudurka waatan dhana cudurka wuxuu ku gudbaa cunooyinka oo contamination ku dhaco marka dadkii ay cudurkii qabatsiisay taqriiban waxay qabatsiisay 78 qofood 5 qofna u dhimatay marka high infectious carriers kas marka great risk dadkii ku noqotay public health-igii waa la yaabay hal mar cudurkan cusub outbreak ka sameeyay ka gadaalna marka typhoid mary ayaa loo bixiyay typhoogi cudurkii real name-keedu waxa aan sheegnay mary malon okay new york city ay ka shaqeyn jirtay maqaayad ku taalo 1900 meelahaasi marka raga tabagalay ninkan Sarah Josephine Baker ayaa tabagalay oo tracking ku sameeyay oo ogaaday in ayda mas'uul ka tahay dadka badanaa u dhimanaya cudurkan ama dadka cudurkan u soo ridanaya in maqaayadeeda tagayeen oo ka soo cunteen ayuu ogaaday kadibna islaantii waa la xiray xabsi la dhigay oo put in prison halkaas ayuu waxa u dhimatay marka pneumonia ayuu u dhimatay 26 sano xabsiga ku jirtay kadib ayaa halkaas ku dhimatay marka historically magaca marka typhoid mary hadaan qashid waxa loo jeedaa in islaanta sayl rajida oo cudurka loogu magac daray sourceka cudurka ku imaanaya waa sheegin only the human xisad bilowgada sheega waxaan eri farqiga u dhaxeeyo gastroenteritis ka caadiga ah salmonella ay sababto iyo tifoga wuxuu yahay tifoga only and only ka imaada from human skin laakiin ka kala xukun ma kara animal products ka hilibka caanaha meela soo ka imaan kara laakiin kan kiri wuxuu ka imaanaa human okay tifo marka cunada ma laga qaadi kara ha tifo cunada laga qaadi kara hadii qofka cudurka qaba oo cunada contaminate gareey oo cunada uu wasakhiyo laakiin waxaan ka hadlayaa waxa ay tahay primary source ilaa cudur kasta u baahan primary source of the typhoid infection is only human xoolo shaqo ma kulaha environment kan shaqo kuma laha transmission kis marka waa direct oo ah in qofka cudurka qaba oo toos qofka loo qabtsiyo ama indirect oo macnaheedu tahay biyaha iyo cunada qofka cudurka qaba inuu wasakhiyo kadibna dad kale ay si ciwaan ama ay si isticmaalaan maxay sameeyaysa marka mode of transmission marka waxa xaq cunada biyo kusoo galisa okay safka ay maraysa ama marxalka ay maraysa pathogenicity-geeda clinical pathogenicity marka ay soo gasho jirka waxa ku dhageysa attachment of salmonella to the cells of the jejunum ay ku dhageysa kadibna waxa ay weerareysa endocytosis ay waxa ku galisa saddex qaab ku socota endocytosis ay infection ku gali karta cells ka enterocytes waxay ku gali kartaa transfer waxa waa selka markii gashay in selka la hadana gasho okay exocytosis no way kaga bixi kartaa oo gudaha mucosa ay u sii bixi kartaa markii gudaha mucosa ay tagto sidii rabta ku timaaday ama endocytosis uu soo galay markii hore transfer ku xigo selka in dhaxmarto kadibna exocytosis lagu sameeyo oo gudaha midheerka gudaha si tissue gudaha mucosa internalka in la geeyo arintaas si fiican ugu fiirso qoloyinkii hore markii ay soo galaan gastroenteritis ka caadiga ah sababay aan salka markay soo galaan sunay soo deynayeen yaani meel weyn ma aadeen macrophage meelaha jooga bisay dhex galaayeen kadibna halkaas sun ku soo saarayeen local infection sababayn laakiin kuun tissue gudaha galaayeen
فاكسيتوسا وحكو سمينا ماكروفيج كدبنا ماكروفيج وحكو سمينا ترانسلوكيشن وقاضايا وحنو جينا يا لنفنوريسكا يو بلاد كا يو جينا يا لنفنوريسكو جينا يا سوري لنفنوريك مركو جينا لنفنوريك رحيسي كوبا دانايا برنفريشن سمينا ستيف شنات ستيف اللي حاد ايقو مركز استعمالا لنفنوريسكا وديقنا رعايا اي مركز فيدايا او جركي انتي سكلا يكو فيدايا so bacteremia ديق لقلوا bacteremia and then bacteremia دعيسو we call this primary bacteremia كدب مركا primary bacteremia ده مركو ورس ليجا تكت بكتيريا دي بالعكس كتمت كدب مركا ليجو جينا يا سبلينكا ليفركا بون ماروغا يبايلكتسكا نايو جينا يا مخرب أحلى سكيرة ده رتكلو endothelial system ملاس أيو جينا يا كدبنا هالكاس أي دجنانيسا أو كوبدنيسا بكتيريا دي أو مركا حيمان كرا سبلينو ميغالي حيمان كرا محل ده هباتو ميغالي بون ماروغا انتي دكتا أيو حساوي كرتا operations iyo waxyaabaha la sameyn karta in bone marrow is operation ku sameeyso production kiis iyo blood cells ki uu sameeynaayo so waxyaabaha farbadaha ka ku geysanaysa kadib ayaa dadan xitaa markale maalka meelaha wax ka dhiganaysa secondary focus ay xarumo labaad ay furnaysa waqtiga doonta ay ka soo bixi karta mostly beerka khaasatan ay galb bladder ka soo raacaysa xitaa oo galb bladder ka aad iyo aad u tagta meesha hadduu xaf yahay inuu galb bladder ku jiro yes bile ducts on the galb bladder aad u dagta bile system ka kadibna markii galb bladder ka soo marto ayaa dana bladder stream ka dib ugu laabataa markii labaad marka waxa loo yaqaan secondary bacteremia marka hore dana waxa la yiraahdaa primary bacteremia ingestion adii aan si kala soo koobno ingestion of contaminated food or water ayaa dhacay sabnela la socoto kadibna sabnela waxa weerareysa small intestine ka bladder stream ki galisa wa first bacteremia kadibna waxa qaadaya bladder white blood cells ki macrophages ki ay qaadaya waxa geena liver ka spleen ka bone marrow halkaas aadna ku badanaysa multiply and reenter dib ay mar labad u galisa wa secondary bacteremia ama second bacteremia bacteria marka waxa weerareysa marka labaad marka labaad waxa tagaysa the gall bladder the biliary system the lymphatic tissue of the fuck of the bowel and irka and multiply in high numbers marka badashadeedu way ka badan tahay intii ka hor way ka badan tahay so waxa qaadanaya marka waxay qaadanay markii week 1 week 2 la week 3 la week 4 afar week isbuuc afar isbuuc ay badana waa bil ay chemical course aan badana ay socdaa kadib markaa halka ay ku badato then passes into the intestinal tract ay hadana ku laabanaysa and can be identified and diagnosed in cultures from this stool markaas ayaa hadana stool kale heli kara meesha waxa kaaga muuqato early stages ka cudurka early stages isbuucyadan stool hada qofka ka qaadno culture kiisa negative uu noqonaa marka isbuucyada koowaad wax aad ugu fiican waxay tahay bilaar qofkin la qaado bilaar culture soo hadhu marka diagnostic la sameynayo in culture muhiima culture ka marka isbuucyada koowaad kala bilaar culture sameynina isbuuca saddexaad kala meelaha soo kala marka reticular endothelial system ka joogto sida bone marrow aspiration dii la sameeyo oo kale ama maxaa la yiraahdaa secretion of intestinal secretions iyo waxyaabahaas ayaa la qaadi karaa isbuucyada ugu dambeeya laakiin waxa fiican marka dii stool la qaado ama urine in isbuucyada ugu dambeeya la culture gareeyo soo koob badana mar kale ingestion fikrada aan summarize gareyno gastric acid ku ka gudbaysa okay one of the virulence factors oo ilaada this bacteria khiyaarta waxa kamida gene la yiraahdo ATR ATR waxa macnaheeda acid tolerance response gene this gene xasuusnaada wuxuu mas'uul ka yahay in bacteriada ay resistant ku noqoto acid pH ka oo caloosha markii acid pH ku waa inay kasoo gudubtaa sax markii cunada uu soo gasho ila socoto bacteriadan qaar fara badan oo kamid ah waxaa dili doona by the acid hadii laakiin bakteriyoyinka lewa strain kala duwan hadii strain ku leeyahay jiinkan ATR wuxuu resistant ku noqon doonaa acidka caloosha wadaalika wuu ka soo gudbi doonaa acidka caloosha so stepka koowaad marka ingestion lagu sameeyo stepka ku xiga wuxuu noqonaa inay awood u yeelato in ay gudubto oo si nabadgelyo ay ku dhaafto gastric acidity-ga waxa arinta ka caawinayo ATG ATG waxaa ka soo marnay ATR sorry ATR gene ATR gene yeah acid tolerance response gene ayaa ka caawinaya kadib small intestine ka tagay multiplication sameeyay mucosa penetration ku sameeyay ka dhex baxaysa waa invasive this bacteria walidalka hello pathogenicity ee virulence factors keda maxaa kamida sida hadda aan slide hore ku tusay maxaa kamida in soo saarto in ka gudbi karto halkan koow inay ay highly multiple tahay oo ay macrophages ka iyo cells ka dhex ku badan karto ayay sidoo kale inay ay invasiveness tahay oo damage fara badan ay geysan karto oo epithelium ki minimal epithelial damage fara badan ma geysanayso laakiin penetration sameeyo without minimal damage marka meeshan ulcerations iyo badan nabar iyo dhiig iyo blood badan ma laa
هذي ديك الأركاية ومرك انتستاين كأنتي قشال وتنبرو وين سببتو أو بيريس باتش بريبن سميان مركا ساقفك سحردي سليك فربن الوارك كرا وليد ستيج كعودر كوكتير لكن سيدة عالية بثيلة متيشو ودامج وين مجارسيسو انتستنا المفاتي كسكي كبعدين أوريقيسا حيدت كيوينات وراسك الاختقاية كدبنا تقيسا براستريم كوحي كقشا ثوراسك الاختقاية وفيري امبورتنت ماشي ديكي كقلسوا ثوراسك الاختقاية bacterium idi weynayda dhacday spleenka liverka ay tagaysaa iyo reticular endothelial system waa bomb maroog ee loojida ay tagaysaa ka badina halkaas waxa ku sameeyay intracellular multiplication not extra intracellular so one of the virulence factors ka bacteria sidoo kale waxa kamida salmonella waa intracellular pathogen waa intracellular pathogen kadib ay re-enter blood again second bacterium ay dhacayso kadibna re-enter intestine mar labaad kusoo qaadanaysa through bile ayadoo xagga bile ka soo galeyso markaasi galbladderka iyo marka galbladderka xataa waa lagu keydiyaayo dadka maradana xataa markay ka raystaan 5% cases ka dadka oo carrier ka ah meesha bakteeriyada ugu keydsan tahay ay ku jirto badana waa galbladder virulence factors ka bakteeriyada waxa weyn endotoxins lbs of cell wall okay endotoxin marka endotoxin marka lbs of cell wall sawgnay infections proteinada burburinaayo kala to ayagana jijibinaayo epithelium cells laga gudbo ka caawinaa phagocytes ka waxa ka celinayo oo ugu caansan yahay capsular antigen ka oo la yiraahdo VI antigen oo antiphagocytic property leh iyo gene ka data aan sheegayo asiga ka celinayo ATR ka waxa kale oo jirto mechanism kale oo muhiim jidana oo la yiraahdo quorum sensing I think this is the first time I'm actually seeing quorum sensing akhirta quorum sensing sifa aan dhigin ufra yes wala socosuma quorum sensing means bacteria waxay soo deynaysa chemicals mathala bacteria waxay rabtaa in virulence factor farabadan soo deeso inay enterotoxin farabadan soo deeso nambarka bakteeriyada hareeraha jooga way iska warqabaan bakteeriya soo meeqa bakteeriya ma now we are for example waxaan ahay 10 bakteeriya ama 20 sunta aan soo deyno waxa lagu cabiraa milligrams ama micrograms sun aad u yare sunta aan soo deynino ma ku filna inay saameyso intestinal qofkan ama ay chemical reaction badan oo change ma sababi karto soo u baahanahay amountiga sunta inaan kordhino si ay ku kordhin karna nambarkeena aan badino haye nambarkoodii badinayaan marka waxa soo saaraysaa marka bakteeriyada chemical signal ay soo saaraysaa that chemical signal ka waxa kula hadlaysaa mid kale geeskeeda joogto waxa leedahay badi soo deynta sunhebla maya sorry waxaan rabnaa inaan sunhebla soo deynteeda badino sida daraadeed waxaan ka codsanayaa inaan multiplication ka iyo binary fission ka badisid subhanallah dna di kala oo bakteeriyada diriskeeda waxa lagu sameynayaa waxaa lagu soo codsi loo jid loo diraya warqad ah please waxaan rabnaa inaan saameyn weyn yeelano waana yarnahay hadda cadadkeenu waa yarnahay marka aan isbadino si kale tada culimada bacteriologiga waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan mawduucan quorum sensing the bacteria talk the way bacteria talk to each other qaabka ay bacteria iskula hadlaan qaabka bacteria ay telecommunication u samayso ay xiriir u samayso so bacteria is talking It's not talking literally be ma ku hadlayso language oo luqada xarfo laakiin they talk chemically so nambarkii marka bakteeriyada meelaha hareeraha joogo dhan 20 bakteeri mid kasta inta soo bakteeri sameeyay way badane mid kastana suntii soo deynay soo deey marka effect weyn ayay sameeyay quorum sensing ayaa la yiraahdaa arintaas waa bakteeriyada marka nambarkeedu uu yaryahay sunteedu ay yartahay suntu ku yartahay oo ay rabto nambarka inay badiso oo cells far badan oo bakteeriya oo sun badan soo saara la sameeyo inay chemical soo saaraan dhexdooda chemicalka ay ku wada xiriiraan chemicalkaasna ay u fahmaan proliferation hal sameeyo binary fission far badan la sameeyo soo duuba major virulence factor ka ugu weyn ay leedahay salmonella type waxa waa VI antigen don't forget this one khaarta hatta talaalka dhaw markii la sameeynaayo xitaa qofka immune system kiisa la rabo in la kiciyo VI antigen kan waa loo isticmaalaa talaalada laga diyaariya endotoxin ayaa ah another virulence factor sida kale intaan kala marka soo raacayo oo infansiniska resistance to phagocytosis ka oo intracellular barsa dhinaca qoto ka dhalanayo don't forget the ATR antigen and finally don't forget the quorum sensing okay marka konton daqiiqo ayuu hadda cajis ka socdaa marka akhyaar ayaan halkaas ku joojinayaa and I will send you another video explaining this lecture thank you very much due to hadhowti load ka adkaanayo ma soo diri karno wixii konton ka badan marka waan idin salaamayaa halkaan maanta cashkiin ku egyahay insha allah waa sii wadi doonaa maalmaha soo socda ama beritaba insha allah ama mar kale waa idin soo gelinaa dowlaha yara thank you very much idin salaamayaa stay home and be safe ilaahay subxaana watacaala tala saaro qul lan yusiibana ilaa maa katab allahu lana huwa mawlaana wa cala allahi falyatawakkal lmuminuun